madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo wafdigii ballaadhnayd ee uu hogaaminayay ee baryahan dambe ku marayay socdaalka gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland una kuurgalayay xaaladda abaareed ka jirta goboladaasi iyo sidii bulshada ay abaaruhu saameeyeen loogu gurman lahaa ayaa maanta wuxuu soo gaaray degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaana halkaas ku soo dhaweeyay dadweyne aad u tiro badan ay ka mid ahaayeen cuqaal culimadiin dhalinyaro haween ciidanka qaranka odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada kuwaasoo kaga hortagay koonaha bari ee degmada Garadag madaxweynaha iyo wafdigiisa markii ay soo gaareen gudaha degmada ayaa waxa loo gudbiyay geedka gobka ee taariikhiga ah ee nabadda ee degmadaasi halkaas ugu horeyntiina uu hadallo soo dhaweyn ka soo jeediyay maayirka degmada Garadag mudane Faarax Aadan iyo Chief Caaqil Cabdirashiid oo ka mid ah uqaasha waaweyn ee degmada ugana xog waramay xaaladda guud ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada waxaan ku soo dhaweynaynaa degmada Garadag iyo geedkii nabadda ayaan ku soo dhaweynaynaa waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigu hogaaminayada safarka dheer ee ay u soo galeen ukuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland sida fiican ay ugu kuurgaleen iyo muddada dheer ee ay u marayeen dhulka miyiga iyo meelaha kale ee ay gaari karaanba waxaanu aad iyo aad uga mahadcelinaynaa iyo sidii abaartu u saamaysay oo kale waxa ka hadlay iyaguna wasiirka wasaaradda howlaha guud guriyeenta iyo gaadiidka Soomaaliland wasiir Cali Mareexaan iyo wasiirka la socotaan imika bishan oo dhan abaaraha ka dhacay gobolada bariga oo markii horena galbeedka ku horeeyay imikana bariga aad ugu habsaday ayuu madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ay indheyndeynayeen meelaha ay wax ka qaban karaan iyo dadka dhibaatada soo gaadhay inay la qaybsadaan dhibaatooyinka haysta runtii dhul badan baanu soo marnay oo abaar aad u adag ay ka jirto wixii laga qaban karayay waa laga qabtay waxaan u malaynayaa raashinkii iyo gabagabadii waxaa hadalka soo xiray madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed sida caadadeeduna ahayd aad iyo aad baan u farxsanahay idinka baad celinaya iyo waqtiga la socdaana magacooda ku hadlaya waxaan u soconaa waan u maraynaa dalka gobolka u maraynaa waxay inaan xaaladaha abaaraha ka warhalno oo la socono ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaaraha inaga jeediyo ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madax khayr qaba cirka naga siiyo ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo tashtash iyo barwaaqayna siiyo waxaanu aad iyo aad ugu xunahay inaan waqtigaanu soconaay waqti dambe tahay balse mid aad taagan tihiin marka annagu waanu dadaalaynaa waxaanu qaban karo waanu qabanaynaa waxaanu dawlad la kaashan karo waanu la kaashanaynaa waxaanu tari karo waanu taraynaa Faraxa Cabdi Nuur telefishinka caalamiga ee Hanka TV